raasamaalka dhabta ah ee umada Soomaalidu waa xoolaha nool iyadoo xilligan ay faraba aan ku hayso xoolaha si abaar baaxad leh oo ka taagan inta badan dhulka Soomaalida xooluhu waqti xaadirkan waxay u baahan yihiin cunto nafaqo leh oo ay kaga badbaadi karaan baahida badan ee ay ku sababtay abaartu hadaba shirkadda Border Meats oo leh warshad soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha ayaa waxay waqti xaadirkan gacanta ku haysa xaddi aad u badan oo ah calafka xoolaha oo nafaqaysan oo abaarta ka caymin kara xoolaha soo haray shirkadda Border Meats oo warshadeedu ay ku taalo magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu bushaareynaysaa xoolo dhaqatada daneynaya inay nafaqeeyaan xoolahooda xilligan abaaruhu ay taagan yihiin in markaasi ay u hayso calafka xoolaha oo nafaqo leh oo qiimihiisuna uu jaban yahay hadaba si aad u caymiso xoolahaaga oo aad u nafaqeyso xilligan abaarta kulul ay taagan tahay waxaad la xiriiri kartaa mas-uuliyiinta shirkadda Border Meats oo Hargeysa ku leh warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha.